بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa markii hore inaan kulmiye TV u mahadceliyo waxaan maanta u joogaa magaalada Columbus Ohio waaniga waa Saadiq Warfa ee ka yimid magaalada Minneapolis Minnesota aniga iyo culimo Soomaaliyeed oo ka igala timid magaalada Minneapolis gobolka Minnesota Majid Al-Ummat Al-Islam Sheikh Ahmed Tajir Majid Mankeero Sheikh Maxamed Rashid iyo culimo kalaba waxaan u nimid maanta dahfurka masjid Abu Bakar Siddiq Islamic Center in Columbus Ohio waxaan mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh Ilaahay suurtageliyay in maanta centerkan oo aan fici doona bulshada Soomaaliyeed ee Columbus Ohio in Ilaahay u suurtageliyay waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan u mahadceliyo dadkii contribute gareeyay dadkii wax ka qayb qaatay haddii noqon xagga dhaqaale xagga fikrad even kuwii dadkii u duceeyay dhamaan waxaan leeyahay Ilaahay ajirka xasanada Allah idin ka dhigo waa farxad inaan center laga soo bilaabo aasaaska maanta halkaan fadhino bilinkan quruxda badan marka Ilaahay mahadiis baa iska leh Ilaahay kuwii ku anfacalaha naga dhigo annagana halkaas waxaan uga nimid inaan uga qayb galno Ilaahay dahfurkan waa maalin nasiib ah maalin taariikhi ah oo ku soo aaday sanadka Islaamka maalintiisa Muharram koodeed ahayd 1446 marka ummada Soomaalida Islaamka ay kulli ummada Islaamka muslimiinta waxaan u dirayaa sanad wanaagsan sanada Islaamka Ilaahay ku yanfaca centerkan Allah ka dhigo bulshada Soomaaliya Columbus Ohio ki ummad isku keen Allah ka dhigo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa khayr in Ilaahay ummada qulubta isku hagaajiyo in ummada muslimiinta Soomaaliyeed walaaltinimo Ilaahay tuso minnimo tuso dantooda Ilaahay ka shaqeysiyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh